Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac waa hal abuur ka mid ah halabuurada ku nool magaalada Burco. Waxaanu sameeyey mid ka mid ah waxyaalaha ay bulshadu inta badan ay u yaqaanaan artiska ama farsamada gacanta. Gurigani waa guri ka mid ah guryaha uu sameeyey Cabdiraxmaan. Waan balwareysi gaar ah kula yeelan doonaa magaalada Burco. Gurigani uu ka sameeyey karaatoonta ayuu markaasi ka sameeyey. Gurigan bal waxaanu isku daynaa inaan wareysi gaar ah aan kala yeelano Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaad ku soo dhawaataa TV-ga Badcas. Waan ku dhawahay walaal, aad baan ugu dhawahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac. Waxaan ku noolahay magaalada Burco. Waxaan sameeyaa aksesoriyo, waxaan sameeyaa guryaha, sameeyaa kartoonka, sameeyaa sida kaas oo kale ay magaalada ku aragtaan. Waxbarashada? Waxaan dhigtaa dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe sare, master. Markii hore loo yaqaanay Al-Faruq la oran jiray berigii hore, galaaska saddexaad ee dugsiga sare ama form 3 ayaan ahay. Waxay igu dhaliyay maalin maalmaha ka mid ah oo hormaray xafiis meelahan dhismaha ayaa waxaan arkay yaroo kartoonka samaysan oo miis soo yaala. Waan iska dhaafay oo markaan guriga tagay maalmihii ayaan isku dayo inaan sameeyo karaato iyo waxaan soo ursadayo. Waqti badan oo kadib iyo dadaal badan ayaa baxay. Waan ku guuleystay markii dambe, Ilaahayna wuu guuleeyay, waan sameeyay. Waxaan ka sameeyey kartoon qura, wuxuu waa kartoon iyo xabagtan cadcad loo xaanta la isugu dhajiyo ayaan ka sameeyey, iyo marka laga reebo inta daaqadaha uga dhigayo bacahan buugta lagu jildiya, inta kale waa kartoon iyo warqad. Waxaan u dirayaa bulshada, waxaan odhan lahaa hadii la is dhiirigeliyo qof mar wax soo bandhigo, waa in la dhiirigeliyaa dhalinyarada oo dhan. Qof hadii la is dhiirigeliyo, qof ayo wuxuu isku day lahaayo meelba ka soo bixi lahaa. Marka waxaan ku boorinayaa bulshada reer Soomaaliland iyo gobolka dadka ku nool gobolka Tagdheer inay isku booriyaan wixii qof wanaagsan uu qabto ama isku dayo dadku wax soo kordhin karaya, in la isku dhiirigeliyaa. Odhan lahaa Maxamed Siciid Gaaxnuug, telefishinka caalamiga Badcas, magaalada Burco.